Bangladesh waa waddan ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya, wuxuuna xuduud la leeyahay dalalka India, Nepal, Myanmar, ama Burma. Bangladeshi people does not understand who is Somali, who is Nigerian. Somalis are not involved in any crime. Somali students have big problem due to lack of consulate. Magaalooyinka Dhaka, Chittagong, Dinajpur ayaa ah halka ay ku sugan yihiin arday badan oo Soomaali ah, kuwaas oo wax ka barta dalka Bangladesh, iyadoona ay jiraan tira ganacsato Soomaali ah oo jooga waddankan. Sidoo kale dhaqamo ayaa jiro sida cultural heeto weeks la qabtaa mararka qaar, Soomaalidu aad ugu qayb galaan, ugu soo bandhigaan dhaqankooda suuban, ayagoo matalaya qarankooda meelaha qaar. Intaasoo kun oo Bangali ah ayaa waxay u muujiyaan in waddankoodu oo jiro ay ka qayb qaataan, iyagoo macnaha waddanka aysan hadda ee waddankan aysan joogin, safaaradda ama qunsuliyadda ardayd dhiirigelinaysa inay ka qayb galaan. Haddana Soomaalida ardayda contribution jeebkooda ka sameeyaan si ay ugu qayb galaan bandhig fanadyadaas iyo kaljaradaas kala duwan. Madam aanahay arday meeshan ku dhameeyey baj ee master, waxaan ardayda cusub ee hadda joogto iyo kuwa soo socota imaan doontaba aan kula talinaa inay is-adkeeyaan oo waxbarashadooda dhexday u xirtaan, ay ku dadaalaan waxbarashada sidii maxaa la yiraahdaa targetkooda ay ugu miro dhalin lahaayeen oo kale. Wixii ka dambeeyey sanadii 2010-kii, ardayda Soomaaliyeed ayaa si aad ah u imanayay waddankan iyagoo waxbarasho u soo doonanaya, si la mid ah sida ay cilmi ugu doontaan dalalka India, Malaysia, China, Turki iyo kuwa kale oo la mid ah. Waxaan ku sugnahay gobolka Rangpur, degmadiisa Dinajpur ee dhaca waqooyiga dalka Bangladesh. Jaamacadda Xaaji Maxamed Daanish waxaa dhigato arday Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 60 arday. Inta aan barnaamijkan ku guda jirno, waxaan si qoto dheer wax uga ogaan doonaa nolosha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bangladesh iyo caqabadaha haysta xagga isdhexgalka bulshada, waxbarashada iyo dhanka sharciyadda. Sidoo kale waxaan wax ka ogaan doonaa xiriirka ganacsi ee kala duwan ee ka dhexeeya waddanka Bangladesh iyo Soomaaliya.